ismaqal wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada warka subaxee mustaqbal qodobada aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo shirka u dhexeeya guddiga farsamo ee federaalka iyo dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir madaxweyne lafta gareen oo guddiga ku shirsan Baydhabo ka dalbaday inay dalka u horseedaan natiijooyin lagu gaaro doorashooyinka dalka injineer xasan sahalna waxa uu su'aal geliyey dhaqangalka heshiis ay gaaraan wakiilada ku sugan Baydhabo maadaama madaxdooda ay ku kala tageen qodobada miiska saaran mar haddii madaxweynihii diiday wasiirkiisii uu soo dirsaday kaba qaad inuu yimaado oo ka soo qayb gala shirkaas hase ahaatee ma go-aankii madaxweynihiisu diiday buu qaadanayaa mase go-aamo kaleeto cusub baa lagu soo darayaa oo aan hore loo ogey baa maanto marka sababtaasaa u leeyahay ma dhici karto in rajo fiicani meeshaas ka timaado ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka sameeyey howlgal ay ku soo qabteen dad ay la xiriirinayaan shabaab wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo soo jeedisay in la yareeyo isu imaatinka bulshadaasi looga fogaado soo laba kacleynta COVID-19 dibaddana waxaad maqli doontaan dowladda Shiinaha oo ku dhawaaqday 100 ruux oo u xiran ka ganacsiga tallaal been abuura iyo madaxweynaha Turkiga oo Mareykanka ku eedeeyay inuu taageero siiyo waxa loogu yeero argagixisada Hormuud 4G LTE goob kasta iyo goor walba waa subaxnimo talaada taraduna ay ku asteysan tahay 16/2022 Bashiir Maxmuud Yuusuf ayaa soo saaray warka subax ee mustaqbal magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo shir u dhexeeya guddiga farsamo ee federaalka iyo dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir dhinaca kale injineer xasan sahal waxa uu su'aal geliyey dhaqangalka heshiiska ay gaareen wakiilada ku sugan Baydhabo maadaama madaxdooda ay ku kala tageen qodobada miiska saaran Bashiir galinkii dambe ee shalay magaalada Baydhabo xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka furmay shirka u dhexeeya guddiga farsamo federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kaasoo laga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya gaar ahaan ka gudubka qodobadii ay ku kala tageen madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib markii magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen shirkii magaaladaasi ka dhacay balse lagu kala tagay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga farsamo ee federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo magaalada Baydhabo warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahiyay natiijooyinka hordhaca ee qaybaha hore kulankaasi lagu gaaray Saalax ayaa sheegay in heerar kala duwan uu soo maray shirkan inkastoo uusan sheegin qodobada lagu heshiiyay inay qayb ka yihiin kuwii caqabada ku noqday ka gudubka shirkii Dhuusamareeb afar ee sababay in gogosha ku kala tagaan wasiiradan shirsan madaxda ay matalayaan gudoomiye wasiir Saalax ayaa tilmaamay in saacado badan ay qaateen isla markaana ay garab istaag ay u muujiyeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay Ra'iisul Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo guddigan magacaabay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen oo marti geliye kulanka hawshana ilaa hadda si habsami leh way noogu socotaa gudoon iyo guddi baan u yeelanay si wadan ogola oo isu tanaasul ku dhisan ayaanu go'aamadan u gaareynaa shaqaduna ilaa hadda si wadajir baan u wada wadnaa waxaanuna ku rajo weynahay in caawa ilaa kowda inaanu shaqeynaynu rabnaa iyo berriba inay awushu intay naga soo dhammaato insha allahu tacaala dalkani uu doorasho wanaagsan oo si nabada ku dhacda oo sunnihii hore ee jiri jiray aynu si marno saasaan ku rajo weynahay waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed oo ilaa markii aanu ilaa iyo hadda soo dhaweyn iyo adeeg iyo mataqaanay nala garab taagnaa waana sentin dhammaantiin guul baan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed rajinta ka duwan waxa qaba dadka sida gaarka ula socda arrimaha ama xaaladda dalka Soomaaliya gaar ahaan shirarkii ugu dambeeyay ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho ka qabsomay injineer Xasan Saal Xasan oo ka mid ah dadka falanqeeya dhanka siyaasadda waxa uu mustaqbal la wadaagay in natiijo wanaagsan aan laga sugin shirka magaalada Dhuusamareeb isagoo sababta ku sifeeyay in wasiiradan wakiilada ah madaxda soo dirsatay in iyaga qudhooda ay ku heshii waayeen ilaa iyo 3 qodob oo caqabad ku noqday in doorashada Soomaaliya la gudagalo sida uu hadalka u dhigay mar haddii madaxweynihii uu diiday wasiirkiisii uu soo dirsaday
kama ka hadii uu yimaado oo kasoo qayb galay shirka hadaa haate asagoo ah shirka kasoo qayb galay magaalada madaxweynihiisu diiday buu qaadanaya mise go'aamo kale oo cusub baa lagu soo dalayaa oo aan hore loo ogeyn baa maanta marka sababtaas aan u leeyahay ma dhici karto in rajab fiican meeshaas ka timaado ila rajadi la sugayay waxay ahayd maanta shirki ahaa oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda iyo madaxdii hore inay isugu yimaadaan iyo qoloyinka xataa ma ujeeda maanta hadda barobi musharaxiinta ahay oo anugu mucaaradkuma shegi karo musharaxiinta in ay isugu yimaadaan kaas ayaa maslaxayn waxaa ka imaan karo wax ma ujeeda meela dhalax oo hore loogu socdo shirka magaalada Baydhabo ka socday u dhaxaya gudiga farsamo ee federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa furo waa kulan guud oo madaxda dowlad federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir la filayo in dhawaan yeeshaan iyagoo isku mari waayay qodobada haatan wasiiradan gudiga farsamahan lagu wakiishay ka gudubka caqabadaha hortaagan shirkan ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana ilaa caawa laga soo saaro war murtiyad ku xusan qodobada ay ku heshiiyeen xubnaha gudigan ballamaynta shir guud oo madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir loo iclaaminayo iyo habka loo fududeynayo qorshaha hortaagan ama caqabada hortaagan dhanka doorashada Soomaaliya waad maasantahay Bashiir Maxamuud Yuusuf dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gudiga ku shirsan Baydhabo ka dalbaday in dalka ay u horseedaan natiijooyin lagu gaaro doorashooyinka dalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kulmay xubnaha gudiga ee ka socda federaalka dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir ayaa ka dalbaday in dalka ay u horseedaan hanaan lagu gaaro doorashooyinkii lagu heshiiyay 17kii September 2020. Madaxweynaha ayaa ku biiriyay talooyin ku aadan ka gudubka caqabadaha laga bartay shirarkii ugu dambeeyay ee madaxda dowladda kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo lagu heshiin waayay qodobada qaar. Taasi oo keentay in madaxda iyagoo aan wax natiijo soo saarin shirarkooda ay ku kala tagaan wuxuu muujiyay garab istaag oo haddii ay u baahdaan laga gacansiinayo xubnaha gudiga oo uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo isla markaana uu ku biiriyo wixii aragtidiisa wacyigelin ku saabsan cudurka coronavirus COVID-19 cudurka coronavirus waa caabuq ku dhaca neef-mareenka waxaa keena jeermiska loo yaqaan coronavirus oo xanuun safmara oo ka jira caalamka calaamadaha ugu waaweyn ee cudurka waa qandho qunfac iyo neef-qabasho si aad uga hortagto fayraskan ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo socda ugu yaraan 30 ilbiriqsi dabool afka iyo sanka marka aad qunfacayso ama aad hindhisayso haddii aad isku aragto qandho qunfac iyo hindhiso ha tegin meelaha ay dadki isugu yimaadaan sida suuqyada masaajidda iyo aroosyada waxaa fariintan iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda caalamiga ah ee IRC warkas waxay mustaqbal ayaad maqleysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 FM ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada hoose ka sameeyay howlgal ay ku soo qabteen dad ay la xiriirinayaan Al-Shabaab saraakiisha ammaanka ayaa dhowaan waxa ay la kulmeen madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Shidaadan waxayna ka wada hadleen sida loo xoojin karo sugidda amniga isla markaana loogu hortagi karo falalka lidiga ku ammaanka Cabaas Xuseen Muuse lamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xafadaha magaalada Kismaayo ka sameeyay howlgal ay ku soo qabteen dad ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin ama xiriir la leeyihiin Al-Shabaab maadaama maalmihii dambe ay ku soo kordheen qaraxyo u badan bam gacmeedyo ciidamada ammaanka ayaa su'aalo weydiiyay qaar ka mid ah dhalinyarada kuwa ayay sii daayeen halka shakhsiyaad kalena oo ay ka shakiyeen ay laadeen xarumaha baarista si ay u hubiyaan oo baaritaano dheeraada loo marsiiyo il xoogaal ayaa mustaqbal u sheegay in laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay kordhiyeen baarista ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada Kismaayo waxaana ay baro cusub ka sameysteen isla xaafadaha magaaladaasi saraakiisha ammaanka ayaa dhowaan waxay la kulmeen madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa
amni darada kasoo cusboonaatay magaalada Kismaayo. Taliyaasha ciidamada ayaa la faray inay qaataan mas'uuliyadda sugidda ammaanka, wixii taageero dhanka maamulka ahna ay ka helaan madaxda, balse marka hore inay wax ka qabtaan falalka amni darro ee Kismaayo ku soo kordhay. Qaraxyo iyo dilal ayaa ka dhacay Kismaayo, waxaana lala eegtay mas'uuliyiin kala duwan, halka baro kontrool iyo goobo u badan maqaayado bambooyin lagu tuuray, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay iminka isku dayayaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Kismaayo oo caasimad ku meel gaara u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo jeedisay in la yareeyo isu imaatinka bulshada si looga fogaado soo laba kacleynta COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay si isdaba joog ah u soo saaraysay kiisaska la xiriira COVID-19 ee laga diiwaan geliyay waddanka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Dr. Reza Fawzi Abikar Nuur, ayaa sheegtay in maalmihii la soo dhaafay uu dalku ku soo kordhay xanuunka COVID-19 sida awgeedna loo baahan yahay in laga feejignaado. Waxa ay sheegtay in dhalinyarada si gaar ah looga baahan yahay yareynta isu imaatinka, islamarkaana ay u naxaan dadka waayeelada ah oo xanuunkan si sahlan ama si fudud u saameyn karo, sida ay hadalku dhigtay. Kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya ayaa sii kordhay. Wasaaradda caafimaadka ayaana si maalinle ah maalmihii la soo dhaafay u soo bandhigaysay kiisaska intooda badani laga helay gobolka Banaadir. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. dhegaysa wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba, iyo 7:00 habeen waliba. Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net. haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. ugu dambeyntiina, dibadda aan eegno, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaad 100 ruux u xirtay ka ganacsiga Talaal Been Abuura. Shiinaha ayaa 10 qof u xirtay Talaal Been Abuura oo ay ku lug lahaayeen. Dadkan la xirxiray ayaa la sheegay in ay ku jiraan koox dambiilayaal ah oo talaalkaasi Been Abuurka ah ka sameeyeen lacag gaaraysa $3 bilyan. Booliiska Shiinaha ayaa sheegay in 70 qof oo la tuunsan yahay loo soo qabtay kiisaskan oo 20 gaaraya oo la xiriira wax isdabamarinta talaalka fayraska COVID-19. Warbaahinta maxalliga ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay in koox ka mid ah kooxdaasi loo soo xiray ay isticmaaleen cusbo iyo biyo la isku milay si ay talaal ugu ekeysiiyaan. Qaar ka mid ah talaalkaasi Been Abuurka ayaa loo qeybiyey isbitaalada si arrimaha degdeg ah ay ugu adeegsadaan. Talaalka kale ee Been Abuurka ayaa sidoo kale loo dhoofiyey dalka dibadiisa. Shiinaha ayaana hore u soo saaray talaal sax ah oo 4 milyan oo xirmo oo kor u dhaafaya, kaas oo si ballaaran haatan loogu isticmaalayo dunida haatan soo koraysa. guud ahaan, dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. magaalada aad ku nooshahay waxaa ka dhacaya warar aad u baahan tahay inaad la socoto. Waxay ku saabsan yihiin dhinacyada kala duwan ee nolosha. Haddaba si aad u hesho wararkaasi oo muuqaal, maqal iyo qoraalba leh, dhegayso Mustaqbal Radio 89.7. booqo mustaqbalradio.net ama facebook.com/mustaqbalmedia. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. furuuryaha dhaqdhaqaaqyo wajigaan ka fahmay fallis waa dhagdhag weyo waa habi saasaa la kafade faa'iidada sugaya fursadayda weeyaan fastkiliin oo maan faaraxa u helay ka fogow fanfaniinka farxadda iyo dabaaldegayga inta aadan fagfaglayn fuurida bilaabin fagaaraha ku boodin faafaah iyo cadeyn maxaa fastkiliin oomo filsanay ku jeclaatay fastkiliin oomo oomo waya fiican oo la isku raacay dadkuna fahmo oo dalkeenna ku faaftay fararag oo dharkii fashilmay wasaqdii fuq weysay falxumaan lala tuuray tagtag fastkiliin oomo fujinaysa usku go ka dhigaysa fiyoore